والله هادي رونت الله شيء وحاله هن قبل نبيت وحابنا أنو قاري يين السويدية ماشي كنا يربان كقادنا كنا داس محلال با يا وانا سؤالي تهجن أنا لكن أنا هو حيومي ما مي ما دا حفزك مي ما دا حفزك ما شقيه ومي ماي ما دا حفزك ماي مي ما تو كهجن مي ما تو هذا ما أنت على بعثنا كواك كل الله إلا يمانت الرجال أو ذل ويجوجين مركب عقل الدنيا ويتهجن أيد horta qalad hayay ansaar yahay wax weey maalin kasta madaxweyne ku xigeen iyo wasiirro hal door ayaa joogay markuu isaaq wax qaadanayna kuma oranaynin kada faray u qaadeen in marka reerka isaaq wax walba isagu isku taxo oo marka la caawdana uu yaabo anuu ma taqanay ma qaribsado ma qaribsado maanta sax waxay u baantahay tabashada gobolka awl jirtay wax weey wax weey in horta een dowladnimadeenii aan ka dhignay hashi maanday qolo boobayo oo uu nin waliga uu ninka kale u joojinay feerkii isaaqna wax weeyii marka ay timaado wax waliba aan ugu qurxdin way ya waxaan maanta dowlad aad iyo aad aan la yaab cali marreexaan oo inta uu boorama u tagay dadkii reer boorama aqoonta lahaa ya aan xitaa ka xishoonin oo intuu hortagay ku leh إذن كابا هو ما تقنعه وحان ملا وحكة قوانين وسارة بيو ملا وحجليسو خير أول شيء كابو بدر ورب بوك ترى سوق هذا مكتوب سناء ورموح الله رجع ناس ورحالة هاي را أمم تعال لك سوق روحي أي أدم تقنعه حفيز أيضا أبوي منين أي أيضا حبيان ودفرين أي أيضا مالين سوق شيرين أي أيضا سفر وقليل أي أيضا متعنا بارد يو أيضا تعب أيضا وقليل أي أضربتان ضد كلا سوق روحي أنا وان قرننا ورعروتينا يو ويسكينا حران وبقى آخر دين حران وبقى ومضني وحي جيدا إن هذا وش قيسان إن هذا وش قيسان هذا إذا نش قيم كرين أو كرت الدرة يا قوم لنا ديك تاينا إسكديب إسكديب أو يديك عقابل ما ت يا عقابل ما ت والله يا عقابل أو ما أنت نمان دليرة أو بلشوا دي مجا عمو كي تيجي بريطانيا أي نقول دونا تاريخ نلشوا دي تكارنا بكوسن طبعا دون تكوي عناين حلا حلا ومتين إلهي نوجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنا توا عن أو ونعكسن كسر دوا هذا برنامج كأني حلدرة تطبعت كنا برنامج كحمرتين وقع دكتور رضوان محمد عثمان أو مضانك ترسان قلها الديجان ك دجمدة بورمة ودوينك ودن بيو حي هذا الهين تيدو تاقني الدمع ايتوبيا يدكد السيلع ارين تاسي ايو تباشد الرير بورما ياريمها كلايا سومالي لان وقتي كان كتاقن هذا الهين تيدو ايانو حلوبانك وحكوي الدين دونا حلوبان قهرين وكسودو وين ايا تباشا تاقني بورما ودوينك ودن بيو يدكد الرير بورما عبنين برسين تينانو يمن دمع ايتوبيا سير ريس الوساروه شاقي وحو شاقين يدكد وباهان ايتوبيا waxaa tahay xilbanaan golaha deegaanka degmada Boorama ka tirsan wal horta arintaasii waxaan de horta marka koobaad kala sidna xagga dadweynaha uu stay media soo gashay maalintii koobaad noo ogeyno Abi Ahmed oo arintaasii ka hadlay oo ma taqanay aad loogu baahiyay ma taqanay media arintaasii sida uu ra'iisul wasaaruhu arinkaas uu dhigay si fudud ma ahayn taas waxay keentay in isla markiiba horta Eritrea ka jawaabto haddana dawladda Soomaaliya ka jawaabto haddana Djibouti ka jawaabto Soomaaliland ka jawaabto ayay keentay oo wadamadii jaarkii oo dhan si fudud uma qaadan in sida looga jawaabiyo xeerka diblomaasiyada ayaa kulli tilmaamaya oo wadan waliba integrity uu leeyahay iyo sovereignty ay shuruucda caalamiga ahi u damaanad qaadayaan jiritaankiisa taa marka laga yimaado haddaynu si fiican aynu u daraasayno hadalka ra'iisul wasaaraha waqti uu ku soo beegmay iyo sida uu yaalay haddii la eego hadalkaasi aniga waa hadal macno weyn ku fadhiya ilamu ahayn hadal ra'iisul wasaaruhu ku jeedinayay dareenka iyo mataqanaya siyaasadda gudaha ee dalkiisa ayuunbay ila dhignayd waayo afrika waxa ku yaala wadamo dhowr iyo toban oo laan la kulan midkoodna lahayn bad waxaa jira shuruuc ay kula wadaagaan meelaha badale
لكن وضل كلا أو ولي يري وح عن رول بانكو دهنا يحوج يحالد متى يوم كوي لبا يعني ما يسمر تاريخه ما يسمر مارك هذا الكاسي وحنو أركا أورطة نمبر وان مت وسياسات أو أرمي هقولي سكتاجن وكتشي ذي هذه هالكلا اللي جي ماتنا وح عن سلاحي هادو عدو نشيري وأرد نشيري إرتيا أو أي شلي تولنا أي مد أهايين أو إن متقنا أيو فسحين أيو هادو عدو شيري وشيري يدو نواتي سادي كجوابتي مركها أنو مرنا ما أمسري سيل عتين نقطة يو حب كل سو من لنا إن أي حب مرنا ما أي كو قادن كرام مرنا ما أمسري أول شيء ذا مركها تذكرنو إن أي أرين تاسي أت أي متقنا وقفل عليان ووح موضع لكن وما قلم تنسله واي اللي تريا مقبسن كرايتو بمرض بما قبسن كرتابة ما إريتريا شيء موقته دكدي إن إريتريا تعشوا سؤال وباهن تحليل فربضن إريتريا ووضن كي دجال فربضن ديك أت كبوطاتي وصار دحمري ما أنتوا تيتو بيمل كل اللي تمشرتو تجال بعدهم والبكفر مالن وأبي أحمد ويراه بطن حوك قبسن يا ومالن تي ولي تو ولا مرك لا يقول لنا حاجة أوديسة حتى لكن ده ككله إريتريا وضل سيا وضل سياسيا أدوا يسوريتنا أو عدد أيضا وحيستا مو يعني لكن دبلوماتيكا لأن الدنيا دي نكون لنا الدنيا دي كقوضوسا إتو بينا ووطن ضم بدن اللي جلي هو جلان جل فربضن كله متقنا يه الدنيا دي كله مركا سيا نقول تبع واحد سلاح وأودي كرا وأنا ضد إيش كده شراء وأودي كرا يوصل متقنا يه ضمع وقول له اليوم لكن بيلك ما قبسك حبيبي لا تكون قبسك وين بورما تبشوين بكتاعن قرب شوك تبورما واحد سمين أما وضعن برامش اللي راح ضاق أود الستيت أو عالم كسمين أو أي سكوبر برنجا ينسد الرسول با قيبة كمدي أما دتك الرسول بس سمال الله أنا يده دوان وقعنا دولة يمامل خو سمسته أريتا تطبعت ود مين واحد بورما كسبنا سوري ترير بورما وقصر رأي مدحونا كحجين ك سيرك جناسيا سيرك كشانديكا وسيرك حجينو أريتا بالكورة هذا سال واركس خورتها ولا الأرين تاسي ويجرتي إن ما تغني ورنتينا أرين عن إم بدن درين سنايو سامين تها وش كده علا سعنوت يعني تصارع حنا سوامالي وأبورس أي كم تاي غير لا سعنوت وحوي ما أنتها تدفر بدن اللي بين يقول بيكو أمانيا لكن اللي جسيج حنا وقت جيسو سوامالي وحوار الوه ريا نمبر ون وحوه ريا وصومالي يري صومالي كلاني بحكم كرب إما أنا معمول كرب وارون إن حكم كي صومال لأن أنت شري تبي كيس نجوكتي غلاط فرب بدن وشري غلاط فرب لكن هيرك أي على ود يطيالك أي كجر سين إن ولا صومالي صومالي كلا حكم كرب يا ولقسيك فاش حلة لكن قالت جامع وصومالي وطب صامي كي يلطونه كده كان أو واحد أركي رنتي أذ أنا قح ماضي أو ويسكي كجرب هذي أو أرنت أوضل كهذي كده كان واحد ليه قول كأوضل قول كجمع لاس عانوت أياد جدي بلا سهنا كليسي أو ما أنت أي سؤالي هي سو ولي فريجي أو صدق أي وحكوت من بين دونان يا الأك أنت سهل تولات كديك تاي برينا دون سهل الأك كديك تو أنا ضربت عينه صومالي كله يعني ما قرنيسا من أبوانه خليف حيدر ليلة أيه وحيري وحن مرنا بميل وده قلي كرد مدني ما ربع مسنا دد مسنا أهل قريه ضد مسلم هل مجال أو مسلم وده ديان كله مسيا وحن وال مرنا بارس قبل أنوس مدني ما صومالي يتبع ربع يوقف صومالي إما معمول كرام إما معمول كرام قرطة أي هرطة أنكو إنت يدن صومالي لأن إساق يجد بورسي سجرتا قرطة صومالي لمن ناقص هارين وانقرون وي موجودة طول بيوحي تبانيان حير يدقن إيو وحلولها متغن أي سياب الله حليو لكن صومالي صومالي أنا إما معمول كرام ولقسيكو كتك دونو كده جامع موجودة بريطة ولنا أنكو هذا مفرح كلا صبحني ومانتا بنا يكي شغلو
waxa u taala barito la buntilaana ku maamulo meesha wadiidi ma jirtaa ma maamulo warsan gelina wax kuma darsanayo marka de ay laan ka yar abuureyso halku halku ma taqanayay halku halku jiri doona ay laan ka yar ma wax doonaysa wadan kama la banaa Soomaali ila Soomaali Soomaali kale wadiidi waye ee taasi markan ka imaato dadkii ka falcelinay ee garaad jaamac haladiisi u jawaabay waxa kamid ahaa dhalinyarada Facebook ku soo qoraysay lahayd anagu gala dagaalka ma faanay gala dugsiyada faana waxa markaa taasi aan kaaga wadaa isku dhaqan midna anagu anaga iyo rubaanta anagu Soomaali waxaan doonaynaa dadka Soomaalidu oo inta oo dadna la wadaagtay nabad kula noqon inaannu diblomaasiyad iyo siyaasad kula noolaano waxa weeye in xaqna u kala dhaxmaqnaadaa wax la qariibsan kara ma aha ee Soomaalidu waxay tiraahdaa tolba waxna isku ah waxna isku qaba tolba waxna kala qaba waxna isku qaba intayada oo wadaagta oo anigu hadaan gudubsanahay dhinacaana waxaan isaaqban kula wadaagnaa dhinacaan ciise inta Soomaaliland markii la joogo in intayada dhexdeedaasi tabashi ay jirto oo ay xaqna u kala dhaxmaqnaado ilaa qiyaamaha jirto laakiin dad la kala guri karana ma nihin dad ma taqaanay deerkii China loo dhexdhisi karana ma nihin hadii mustaqbalka siyaasadeeduna way isku sidkan tahay oo meel aan kula tiin nolosheeda isku xidhan anigu shakhsiyan waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliland ku hana qaaday ee nabadeyntiida nabadeyntiidu ay suura gelisay waxana labtii ugu horeeyay jaamacad Cumuud ka baxay Cumuudi may dhisanteen hadaanay nabad ka dhicin Soomaaliland hadaan isaaq iyo gadabuurse heshiinin may dhisanteen hadaanan ciise colaadiina dhex taalay aanan dhamaystir may dhisanteen waxana labtii ugu horeeyay ee productiga Soomaaliland anu Soomaaliland baan taariikhdii lahayd hadii qalloo iyo leedahay ay toosan tahay marka waxa way garatay qolada een team ka dhulmaantay waxa laga yaabay iyagu noo arkaan dad fuulay oo doqma ah laakiin aan waxaanu arkaa dad fududaaday taariikhdan sheegi doonta mid ka tahay laakiin inuu garad jaamac uu ka hadlo arrimaha gobolka awdal aad iyo aad baan ugu xumaaday qolyaha anigu aan isku deegaanka nahay tusaalaha u haystana war waxa aan leeyahay horta arinta qurbujoog ba wareejinaysa qurbujoogteedu een wax qurbuj ninkanada joog waxa reerkiisii halka geystay oo ciyaalkiisii halka geystay aniga ma talin karo ya dalkan anaa ku nool aniga diiday inaan mataqanay ka taariibo aniga diiday inaan sharci kala qaaso aniga ciyaalkayga iyo mataqanay maxastayda ay joogtaa iyo waalidkii iyo dadkii dhalay joogaan oo taariikhdii taala ma ninkanada jooga oo weligii yaalihii aan mataqanay soo laaban oo mataqanay inuu wax la wax ka yeelay qolada qurbujoogta waxaan leeyahay war dalka weyn wada leenahay waanu sibanahay laakiin adoo halkaa joogada aniga geerdi aanad igala tashan ima rari kartid kaamana dhageysanay mugsan tahay haddaad rabto inaad sheer ku inaad talada wax ku yeelato kaalayo soo deg kaalayo wax gasho kaalintii qurbujoog ay Soomaali ku lahayd ee in ay dhaqaale abuurto oo arrimaha bulshada ka shaqeyso weli way nagu banaantahay raggaas wax alla waxay qabteen way ummadaasi reer buurma ay tareen ma jirtaa way yartay hal message ma soo dhisid marka maxay inay ugu talinayaan waan mashaariicdiinii xamar waxay idin turtuurayso iska qaato oo war anagaana soo faragelin maxamed baa masruufta leh marka qulujooda qaar farad badan baa badqanay wuxuu doonayaa inuu yiraahdo calanka buluuga uu dhaltaagayaa war calankan buluuga Soomaaliba ilaa maanta way isla ogolaan laaday in isku dishin oo kashay ay inay ku dhisantay ku taranto ma ogolaan way reela sacanood inta badan waxay ku doodayaan maadaama reer Soomaaliland bay dhahdeen nama xukumayso Soomaaliya annaga reer Soomaaliland nama xukumayso dooda maxay noqonaysaa horta wax weeye tan Soomaaliland taariikh bay leedahay in laysan dhatrama garaad jaamac garaad cali anigoo dhaqan ahaan ixtiraamaya laakiin kaalinta uu maanta Soomaali kaga jiro marnaba ku ixtiraami maayo waxa weeye waa ninka maanta taladii uu aabihii qaybsa ka ahaa ee hormoodka u ahaa aabihii wuxuu ahaa ninkii yiri war umul baa la afartan bixiyaaye bal aynu dowladnimada lix bilood haysano Soomaaliland wuu diiday
لا يا جرد بيدل ويكوك الدراين مالتي لكن صغو حتى ما صو هذا القالو ما حصو يا والله استطاعوني نسق لا بلانتي سومالي لان ويتان كيو وحولي هاي صلبولي هاي بيس ولي هاي مال لا قوض هلو كرولي هاي وحولي هاي الدين الرضاين الحليرة وي سومالي رتين على سنة سلوح ديولي مصنتي لكن سلوح اللي اول اسكو افكر تاي الدنيا لما هو ايه هدي لطوني هدي لطوني لكن هرتا انا قعدت ان ربين بين سومالي ايش كنت ما دا هو كونفر عدت ان ربين شالي تولي سومالي لان بلا شروط بعلي كو جوكيس بلا شروط اي جوكيس يو حقي المتقن مايكل مرياني يو هوغانكا اها متقن اي ربي اي متقن واربل اي نوك هادين لها ولا قرأ قرأ يا وحتى غرغرت المانتا وحي سومالي تلاو سام قيبسي باور شارين كم يود هذا وحي قرتين ميتر وحي قرتين او ما تقعنا اي يو اي وحكو دونيان واتي كانت دمير كلا تكي ان ملحويني رجو ساريبا اي كون فريقا لطو موكسون تاي عدالة دخلتي تاسي مركا هورتا راد كاسي لدح تاريخ بي لدح قيل بي لدح لكن لا سعانو دمانتا تيفور تي بلابيسو ايه النظر يا المهنتا عيد كلا نظر حكوميسو يا صومالي وحا يعني انت صوتك هاسن اي لدق لها هاي وانو غير واللي بيجري انا غير كلام حكومي انا والله بر غير ايام تاريخ كو هي يعني وقول يي انو غير كلام حكومه وقد بورسي صح اساغن وقول يي انو غير كلام حكومه او داير يلا شي حكومي يا قد بورسي وقول يي غير كلام حكومه in anagu in marka aanu labada reer iyo cidii kale ee ma taqanay la deganiba intay xukumeeyso horta ilaahay u baa cadaalad cadaalad dambe istaran laga helaa xaq iyo tabasho way noo kala maqlaan oo hubal waxana iman doonta oo dhici doonta maalin intaan anagu baawarka aanu gacanta ku dhigno uu saaxsan maanta u cadaynaa inuu cawo laakiin waa wax talku kala maqan تطلع أو ولا أو إيه لو ملو ده تكل وحكو كلام قوي لكن إسحاق قال بتقنع دول مانتي وح أيضاً يعني إنه ما شرتنا معمول إسحاقنا إنه معمول يجونا يعني معمول وسنجلنا معمول ولegacy عن سومالي legacy أبفر دولة سومالي نهوس تري أنا هو جان ثم يعني ولاش غني أنا بشجعان دولة سومالي دولة الصومالية ما أنت وح أي كدور يعني وأقانص يرسوس يخيرر يا أي البطن أي دائما حكوت هيجان أو أي إسكيب عيان خيرها أنا أول كان عدقة لكن بريت هاله بالوح اللي أجي دونا تكاليف تا دولة الفدرة الأمور كي كوب لعبن تو إلا إذا عشرة صور ريا إلا إذا ده إن دورشيدي نسلام الله قنيسو إلا إذا هل كان إن ما تغنى ما شروع دي دولة نمو وهو جان سما مرك الله إذا ده بل هو حيلا بين وجهنا نك ديري كي مجرتين شركي زي إسحاق شركي زي ديري أنا ما أمسني إنه حمر أقولي حمر دول مهنتة واحد ربان صومال النمو هو هيا وأول يدي الله يتصل دقيقة وصومال النمو حكومة ليس أنكم حكومية هاستي متغنى ياي كوت هلين مايو هاستا سجب كبير سن الحكيم يا ايت متغنى ياي ايت هلي بو ايت مركض لهم بس ايت هلي ايت كوت هلين مايو تتحسين هاني مركب واحد ضاني يعني سومالي ما راح نمسك كرا على دي متغنى ياي ورطة وانا ودون في اوضن هاي سومالي قيل خلان وبلوري وحنا وبلوري Soomaali in ay jeerkeega horta koob la heshiiso in ay jeerkeega xadaarad iyo ilbaxnimo ay ma taqanay la sameysato ee waxaan rabnaana waxaan naga maqalna in aan siyaasad iyo heelad iyo xarfad aanu ku helno moqsoonta maanta dawladnimada Soomaaliland way naga yar leedahay waxaanu hayn dadkii hormoodka waxa way toosi doontaa waanu hagaajin doonaa wixii qaldamayna insha Allah la sii doono dad badan hal doorka boorama ahay waxa qabaan in tabasho weyni jirto boorama hay tahay tabashada boorama ka taagan ha boorama ka maqan boorama tabasho weyni ba jirta way xaqiiqada markii la raa way tabashadaasi waa mid horta
كهبونيت إن يعني مالنتي دولني بس شوي ملنا أي بلان تري إلا يمان ترى أو دول ويجوجين مركب عقل الدنيا إن ويتهجنا يد خرطة قلت هي عن ساري وحوي مالن كستم بالحويل كويجين يوسيرو هالدور أيه جوجي مركو إساق وحقادن ينا كومي أورنين كذا فراي وقادن إن مركها رير كيساق وحول بسوي سكتها أو مرك العوضنا ويابو أنا متغنى ما قريب صلو ما أنت سوى حيو بانتاي طب إيش هذا قول أول جرتاي وحوي وحوي إن هرتا إن دول نمدي إني أن كدقناي هاشي ما أنت يقول بابيو أو ونن ولي ونن نك كلو تشيني فهير كيساقنا وحوي مرك أي تمادو وحول بانا يقول حدوي يا وحن ما أنت تقول آدي هذا الله يعلم الرحانة وأنت أبور موتكي تدكي غير بور ما أقول تلاها يا أنا حتى كيف شنو أنت ورتي كله إذن كابا هو ما تقنع يا وحن ما لهم حكاية قبل نيو سرد بيو ما له حكي ليش خير أول شيء كابو بدر ورب بوك ترى سوق هذا مكتوب سنة والله هي بس وسرد بيت كي حكوا فاني على مرة عنو كيف ليه أرتا ماش هل مشروع ما أنت أي ما تقنع يا ولي بنا S D F تو أي شركة وطن بحصول السعودي مدة تضرب بس إنه صعبة أيوه كدقة يا مشروع ما أنت اللي فريجي إن وسارد دبي أي كشي قين ترتي قول خاله مشروع عبد ويفوز ضحي وسارد وحي قبضتي وحي بتشت صار قال هل كي كل بحصول ولا هلا ياه خرطة كتب تسوق هذا لكن هذا الأفلا جدع أو أن قرح بطنين أيوه كيري واحد ويري إير واحد نبى متقن واحد عن سويدي ما تقنع أي محا رير أو ضل إذا كوساو حقوق قوانين هتنا أي مرول بد فرينتي نوقة لا ضها واحد مركي دمال وهذا بيوري إن رير أو ضل هل كقبل هذا كلام مركب حقوق وصا أي هلب حاجة قال يعني كسوريين رير أو ضل هل من مسجد كليين وارقلا هل من مسجد لا هل من مسجد هاي ساي أتكلم نقول قلت يا ونملي يا أتكلم نقول قلت يا رير أو ضل وضد كقرن كوحشات طبعا وحال كذي هنا وحشات كوكي أنو شلت ولا تدرسون المدحونة أنكين سيدات صنو ظاهر ريالي سيدات ده صنو ظاهر ريال المدحونة وكها أفكي شو مال تدود كشيء نم كو خلافين مشروع سياسة دو كده قمي وحيد قيدي أقطع يا لكن سياسة ده وعلى مريحان وكل سود حشرين تهضم به وحيد قيدي أقطع أنا وطاول كشونا حسون ديجا كيسار والله وحوي حديد عن بوقت سوق عدنو يا أنا قهر تبعش يعني دولني بس الله كلا بابيو ديجن ما أنت كو ما تقنعي معاشي أو كو روح بدري مشو لكن شخصيات على شو كونه تروح على حارانا علبة بروح على حارانا أنا قط عشان تصارع نوما تصارع نيجا وحياة سو ظاهر يلتقى أم عمري أو إن سفير وش قي غير كسنة وحارانا أنا سيد دولني بدو تاسي أنا قدس ما يصاع waxa maanta aanu aan leeyahay in inaynu ka hadalno ma aha reer heer muxuu qaatay reer muxuu qaatay war dowladnimadii dhaneyd ba sidii kulba reer loogu kala boobay naga burburay oo ma taqanay maanta institution walba ninka yaray jooga ayaa xaafadiisa ka ma taqanay markaas institution kidna wuxuu ka shaqeynayay iyo functionkiisa meesha ka baxay marka dowladnimadiina ku noqono ayaan aaminsanahay laakiin خير أفضل وحوي إن لاجرابه إن متغني وح أنا قو أنا متغني دولة كل مية مركي اعتمدي حفيزك وسارد ماليد وسارد ماليد حفيزك شلت دور سنة كهر كيلو كشري دور ما كيلو كشري ما أنت راسي أنت يسدوا حفيزك كذا كشري تعال وتعجب هذا إيميغريش وقولي كذا كشري يا أنت حف أنا حفيزي الحين حفيزيو تولدتو تي بعدين ما تبرع الله صايعو تاسمي ترتو وهم برعلو كدولة أمريكا ربنا نعد بفربنا لكن أنا وأنت يا ريت ما وحبلك مدر حلا وحلا وطري ما وحوي الله قدر اسمه ما تموضع متغنى أي أوضع وح كم موضع ووح وكبر أوضع وح كده سان يهوا أمريكا كشرة ووح بورسات قبصتي وحنا نكو قبصنا تولد نبضه هداني دولة تشرين
oo nidaamka ay yareeyo Soomaali ay qursanaysay anaga waxa uu la taray jiritaankeega ayaaba ku tirsananiga ma garanayso wax buu la taray yani kama abal darin laakiin hashi ma deeqay la wada lahaa ya ninkii aanu u maalay horta noo muhiimayn anagu ma lihin maanta inaanu sidaa uu calim arriyan sheegayo aanu anaguna markayaga aanu qaybi qaatan noqonay legacy aan Soomaaliland aan u matqana daah real uu kaga tigi anaga taa kaas aanu tusaala ya inaanu ummada si feer ah ugu qaybina dowladnimada iyo cadaaladeed waana tan rabno in maanta aan dib ugu soo celinno Soomaaliland waxa arinta ugaaska soo hadal qaaday ugaaska ayaa ka dambeeyay in loo diido inuu gobolka u dhalimaado ugaaska hadaan laga warwareegin waxa ka dambeeyay rag annaga rag tolkiya waliba ugaaska ay sii xigan oo shalay toole maalintii hore ugaaska la keenayna dadka madaxa ka garaacay oo lahaa yaa diidi kara maalintan dambana yiri maanta siyaasadu naga xumeynayay celiya oo xukuumadda hor arri maanta ugaaska waa yidaas waxa xukuumadda la ku jira banaanka la joogo looda garan yaa maanta magac dhawo hadii maanta ugaaska la doonayo in la karaameeyo horta dadaalkii waxaan aad iyo aad aan ugu amaanayaa dadaalkii uu sameeyay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Sayliic wax weyn buu arrintan ka qabtay wuxuu suurageliyay in wixii dhacay laga wada hadlo oo meeshaydii la saaro ayuu suurageliyay taasaba markii horeba nagu adkeed mawsuuntahay waxa laakiin maanta loo baahan yahay ugaas hadii la doonayo in la sharfo waa horta milkiisii la siiyo ugaasku waa ugaaskayga wuuna matalaa waanan daba joognaa aniga oo haddana ugaaska laftiisa u sheegayo le ugaasow dadkii aada hogaaminaysaan ahayd dagaal aynaan taladiisa qayb ka ahayn hana gelin iyaduu garaad jaamac ku fadhiyada dagaal hana gelin ya gaday buur saddex kaalay oo gandahaaga dhex kaalay oo ka tashado gandahaaguna Soomaaliland buu joogaa Soomaaliland baan ugaalaa waanan ugaaska markaa karaamadiisii hadaba si loo siiyo waxaan anigu aan leahay shalay toole cidii qalabkii gashay banaanka ha u soo baxdo midqanay ha qirato hana ogolaato in tallaabada dhaqan dhaqankaasi waxa uu raggaasi ku xukumayo inay u hoggaansamaan taasi baa laga marmaan ugaasku waa nin reer Soomaaliland dadka bulshadaasi ugaas u yahay meelna nagama joog nagamana go dad reer Boora ma aha oo waxay ku eedeynayaan inuu u sirsaajiniyo oo ganacsiga joogay ra kale ka dambeeyay ma jirtaa arintaas wallahi waxyaabo dad farabadan oo isaga kaliya dad farabadan oo ka dambeeyay waa ay jiraan anigu laakiin inaan ma taqaanay hebel hebel aan idhaahdo ma doonayo laakiin ragaasi way soo giyeen waan isgarnayaan meeshana ma taqaanay Boora imko waa laga wada hadlay oo arintaasi waa arintan Cabdiraxmaan Sayliic aan aad ugu mahadinayo inuu soo geliyay in gabeey buur saddexdiisa uu ka wada hadlo oo uu yiraahdo qaladka cidda salahay waana la yiri waa isku waafaq haa shirki barba ka dhacay ma maalmahan ugu dambeeyay muxuu ku soo gabagabeeyay marka laga yimaado in kulamada hoose maxay muhiimad u saaran ahay ee go'aamada hoose la isla qaatay shirka Boorama horta shirka Boorama waxa uu ku soo anigu inta aan ogaalkayga ah waxa aan achievement ugu weynan hayay wax weey in arrimaha hor u dhacay qaladaadka dhaqanka waliba ku saabsanaa in laga wada hadlay wax la iska yiri meel la saaray taas aniga achievement ugu weyni laakiin waxaan ogahay in guddi loo saaray guddigaasi hawshaasi ay galayaan waxaanan aan mar walba leeyahay ugaaska maqaamkiisa iyo karaamadiisa hal la siiyo ugaasku Soomaaliland way kamana go'o waanu imanayaa si nabaduna u imanayaa arrimaha dagaalkaasi annagu arrimaha dagaal maanta ku jirnay ma jirto ugaaskuna way imanayaa laakiin maqaamkiisa iyo karaamadiisa in la siiyo ayaa marka hore laga marmaan reer awdal reeraha kale ee Soomaaliland dega saamiyada ama xilalka intay ka hayaan marka aan la isku wada qaadin ma intay ka hayaan in ka yar bay reer awdal ka hayaan bay taagan tahay haa aad iyo aad
isla tabashada xubno ka mid ah golaha wakiilada Soomaaliland ku matalay awdal ayaa golaha horkeenay dastuurka in la furo ayaa la isla gartay oo tabashada reer awdal dib loogu noqdo arintaas meel marayso horta aad iyo aad baad u mahadsantahay qodobka ina soo qaatay wax weeyi horta maalintaasi waxay ahayd maalin aad iyo aad ugu suntanayd guul horumar iyo run sheegid waxaan horta u maandaqayaa xildhibaanadii goolka uu dalka soo jeeday isku raacay inay arintaasi madqanay horgeeyaan baarlamaanka waxa mahad labaad leh shir gudoonkii la qaatay waxa mahad saddexaad leh golaweynihii siduu u dhannaa arrinta u codeeyey goobahu maalinta wuxuuna tusay in ay reer awdal arrintooda dareensan yihiin aynan waxna kaga garanaynin ayuu tusay arrintaas guul bay ahayd haddeetee baarlamaanka waa sharci dejintii ugu qariso maaha waxaan uga fadhinaa kow xukuumadda ayaan uga fadhinaa waxay ka qabanayso wasiiradiisa xalid uula hadlayna waxay yidhaahdeen xukuumadda taa ka jawaabaysa waayahay reer awdal waxaan leeyahay horta waxa saamiga la yidhaahday saamigu waa power iyo resource power iyo resourcena fadhin la iskuma siiyo reer awdalow labada qof ee wada dhashay maanta aniga haddii aniga iyo waalkayga ila dhashay wasiir lana soo dhex dhigo isku ogolan mayno marka reer awdal waa filina waana idinku duqniimaan leeyahay intaad sidaa u fadhiisataan annaga waxaa la noo qoondayo baashu waxay u baahan tahay xirfad iyo stragal iyo maanta bolitiig qabuu baa la ciyaaraya soomaalida bolitiiga qabuu inaad fahantaan waanad fahansan tihiine bal waxa ugu fududi waxa weeye maanta doorashaa soo dhigo doorashadaa la sameeyey waar xukuumadda iyo labadaa xisbiya kala tartamayaan waxa aan la mid kasta waxaan hordhigi doonaa wuxuu baarlamaanku ina soo ansixiyey nin kastaayba wuxuu inoo ogol yahay ayuu halkaas soo dhigi doonaa codkiina reer awdalow cod fiican baad leediine boqolkiiba 80 ama 90 waxaad siisaan kaydi ku roon saddexdeed madaxweyne ku-xigeen dadku yaala sa madaxweyne wuxuu soo kordhinaya ma jirto laakiin masiirkiinu si uu usii jiro aynu ka wada shaqayna maanta hadday xukuumadda joogtaayi noqotota inoogu roon ee ajendaha ugu fiican soo dhigta aanu codkooda siino hadday labada xisbiya kale dhaamaan oo ay ballanqaad la taaban kara keenaanna aynu kaa codka wada siino aynu wixiina maanta cod iyo xirfad iyo siyaasad ku raadsano laakiin wax fadhiga inoogu imanayaay ma jiro mana geynaan lahaanu wax fadhiga laynagu siiyaay waar ma geyno maanta midada daabkayga soomaalilan dadka hayn kara ee tayadeed iyo kartideeda laynu nahay aynu hawshaasi gal inagu midayso dhalinyarada reer awdalla taasi diyaar waxa mudane xildhibaan waxaad ka mid ahayd mudaneyaasha golaha deegaanka boorama raggii markii musharaxnimada ay ku jireen aada loogu hanweynaa baad ka mid ahayd maadaama oo xubinta keliya ku jirtay musharaxiintii PhD-ha aqoonyahanaha aad ka mid ahayd ama aad ahayd degmada boorama marka la joogo ama magaalada boorama marka la joogo waxaa ka muuqda dayacaad badan oo dhinacii shaqadii deegaanka intii golihiina cusub aad timaadeen maxaa boorama u qabatay wallaahi haddii runta la sheego wax alla waxaan qabanay ma jirto waxaban anu goor yaya la isweydiiyaa meeshaa gunno yar baan ka qaadanaya gunnadaas ma xalaal baa ya waana su-aalii taagan aniga mataqanay mar walba waayo waxaan degmadii u qabtaa maarko taasina annagu mashaakilkaa ma lihine yani systemka uu soomaalilan u shaqeeya wax weeye golihii deegaankii markii la doortay fulin baan anagu sii doornay inay fulintii awoodii oo dhan ay la wareegtay lana ambatay waxa ay raggaas xitaa talo in lala taliyi diideen oo talo ay dhegeystaan maanta degmadii boorama waxyaabaha maanta xaqiiqada anuga waxaan jeclahay mataqanay in soomaalilan dhan ay ku baraarugsanato dayaca maanta degmada boorama ka muuqda ee raggaa fulinta ah ay in lala taliyo diideen in lala xisaabtamo ay diideen dowladdiina
أي متخن أي سري متخن أي وطنك حالة دي ده وقول شر إيجا للعالي أنت ورقة لصوص هاد اللي يدي كرفدي ما دعيان إلا ما أنت ما قرنسا واحد كان تي إن أنا أود هابي جرا تأنا كويل هابي جرا تأنا كويل واحد أنت هكسي درب هو تذكي سياسة وجوجل هير أفضل يسوع مالن أنتي كلنا واحد أي سكوة الراعي إن أنا نطيع دك ملا كم موضة أنا كهذا تبى شرع dadka qurbi joogta waxa qayb weyn ka ah foolxumada ay arkayaan iyo xitaa bilic iyo nuur aanisan boorama ka soo muuqan hadii maanta boorama meeyar sida in mooge shaqeynaya maanta uu joog lahaa aan wax aaminsanahay dadka qurbaha jooga gudaha bulshada dhan u eegta magaalada waxay noqon lahayd waxay ku tirsadaan laakiin maanta dad fara badan ee arinta karti darada iyo ma taqaanay raga degmadoodii qiyaamaya dad fara badan waxay u adeegsadaanay u arkaan inay Soomaaliland madaxnay hor joogto ma hor joogtana Faisal Cali Warabe intuu maal soo booqday yiri hadal xaqiiqo ah runo markaas uu wareer booramo waxa dawladda hoose saabiga ay ku maysato boqolkii boqolwaanaga laakiin maxaa keenay inay fadhiid noqoto waxa keenaya wax weeye hoggaankii fulintii aanu dooranay oo horta anagii naga talabaxay anagii dadkeegi shalay dooranay oo xildhibaano isku mid ma shalayeen annaga doorno kursiga sinaalka geedi way naga ambaday sharci noo soo qaban lahaana waa sharciga inta warqad la soo saaray wasiirka arrimaha gudaha uu yiri kala fadhiibo ma jiro yaa ee Soomaaliland ma tahay ka qaylinayso taas waa ha talabaadina wax weeyii hoggaankii gobolka awdo ee ma taqaanayay siyaasadda ku jiray oo aan runta u sheegin barashna saarin imika madaxdi joogtay goolka awdo waxaan leeyahay allaan idin ku barshe muuqii booramay idin ka muuqday mad faraxsanayd hadaydan ku faraxsanayn maxaad baaqi aad soo saartay ugu soo darweydeen oo aad oran weydeen war dawladdu soo sidee ka day maxaad oran weydeen yaan runta la iskuma sheegay wax weey maanta inta aan maanta aan sanadka bishii 10aad maraya bishii 10aad dhamaanayso bishii 10aad ay dhamaanayso wax weey halka fadhi baan u yeelay halka fadhi oo kaliya waxa la wixii kala odhanay kala fadhi qabtaano la isku yimaado mudoniyad waxa kala ka sii daran waxa shaqada kaliya la qabtay waxay ahayd laba wato oo min hal kilometer oo walibana si degdeg oo madqane farsamo darra inta loo dhisay labada wadana waxay ahaayeen kuwii sanadkii hore qusay sanadkan bimaay kuwa jirin ba war degmadii oo dakhligeegi kornay oo aan ogsoonahay in madqane ay customki maanta waxa la wixii kaad Soomaaliya gabli boorum Soomaara dakhliga intaas u galay dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya markii aanu golaha nimidnay berigii hore kabka dawladdu ay bixiso intii noo qorsheysnayd 150 meel bixin jiray maalintii la nadoortay madaxweynuhu wada loo sidaa 150 ilaa maanta la joogo 150 bay qaataan hadii intaa yare kabka oo kaliya horumar la galiyo degmadu ku muuqanayd wax horumar haba yaraatay la qabanayay waa xitaa shaqooyinka ruutinka dhigliga uma soo shaqeeyaan marka caqabadaasi waa caqabad annaga nagu maqan saamina looma aanayn karo dhexdeeda ku maqan tahay waxaanu rabnaa inaanu dadeete sidaan u fadhiimayne annagu isla xisaabtakeega inaanu xaqayga ka soo baxno waajibkeega doorataan ha definitely waa sidaan ma taqanay bulshadina dooratay waxa la waxaan ugu jawaabnaa ma garanayn say haggay marta la miisaaniyadii iyo cashuurtii dadka ka ururinaysay sidee maxaan ku tilmaamaa meel geeyay suudi anu waxaan aaminsanahay waa locna gebigeed waa locna waxa alla wax horumara oo guddoomiyahayga aan doortay yaa oo dee runtii ma taqaanayay anigu ay ugu adagtay san guddoomiyuhu yiraahday waayo wax la wixii ma taqanay aan waajibaad golaha yimaaday kama soo baxay waayo guddoomiyahayaga aanu doornay wuxuu meel uu ka yiri isaga oo raba inuu ma taqanay degmada dakhligeega buunbuuniyo wuxuu yiri dad baa ku yiri malaha ma taqanay JBLG ga lacag farabadan mashruuca JBLG ga ayaa lacag farabadan idin ka soo gashaa wuxuu yiri dakhligana soo gala JBLG 5% ka baxa waxaan weydiin lahaa maanta haddii hor joogo 5% gaasi uun baa muuqda
waxa 5% ka yar labada wadan la dhisay oo JBLC sanadkii hore wixii la dhisay oo JBLC 95% ee gudoomiye waxa ku mara xagga la geeyaa 95% ee kale waxa lagu qaban way xagu tagaa ma garanayso waxa yar la qabtaayba waa inta yar ee JBLC ee aan leh leexin karin taas oo ay musuqmaasuqaan oo shirkada karti daran maalin kasta waxa loo dhiibay shirkad aan waligeed yeel lahayd ee wada soo dhisin oo ba taqanay miday saaxiibeyno lagu abaal marnay oo ayay ka daba tagaan si shaxadad taas ka keenta wadooyin quality daran oo bila drainage oo bila meel la socda in bulshadu loo dhiso wadooyinkii inta aan joognay inuu aado raaliya wadooyinkii sanadkii hore aan dhisnay maanta mid la wadu socon kara ma jiro mid la wadu socon kara xitaa waxay u quuri way waa shirkadana qandaraas ka siiseen markay waxan dhigayso monitor garee ya ay xadan taas la sameeyay waa inta waxa shirkadu wax la isloogiyo wax la isweydaarsanayo shalay toole waxa la keenay qalab oo xaflad loo qabanayay qalabkii xafladaha iyo wax loo qabanayay ya waa madaxanay gaari Allahu naxariistay guulaha October buu dhigay guulaha October bay ka mid ahaayeen oo meel baa lagu xariimay maanta qalabkii ilaa maanta wax wado lagu dhisay ma jirto meeyarkayguna wuxuu noqday meeyarkii ugu horeeyay ee degmadiisa wax dhag hadhiga dhag hadhigu waa ugu soo intuu maalin dhaweeyay muddo bilka horeeyay safar uu baxay intuu madaxanay wadooy ma dhag hadhiga yeeguu war maxaad u dhag hadhiga ma buluuduna waad haysataa qalabkii waad haysataa lacagtii ya moqsoonta shaqaalihi waa diyaar maad bilow ilaa maanta lama bilaabin ilaa maanta wuxuu dhagax dhigay ma degmo meeyarkayga dhagax dhigay ku waalay qalabka macshuurta laga soo bixiyay waxa weeyey qalabka macshuurta laga soo bixiyay intee buu ahaa qiimihiisa ya intee lagu ahaa waa lacag afar doon lacag hal milyan doon ku dhig 600 kun iyo 800 qorshaysnayd ma garanaysaa sida anagu ma ogin totally laamayna bid la sameeyay iyo meel lagu soo xayisiyay si feer loo kala doortay qaabkii loo soo iibshay ma garanayn moqsoonta laakiin waa dakhligii dawladda hoose oo la sii amaahday iminkana la bixiyo weli laakiin qalabkii ama buu qalab waa wax laga soo bangiga laga sii amaahday laakiin waa la bixiyaa in uu maayirku la xisaabtantaan oo la fariisataan oo maxaa idin suurta gelin waayay waxa loo suurta gelin waayay horta maay maayirku gudoomiyaha golaha kalfadhi markaan qabsanaynana isaga ayay tahay inuu golahiisa kugu yeero isaga ama ku xigiisa waxa anaga sharcigu noo dhigayaa inaanu labadii biloodba hal mar aanu kalfadhi yeelano labadii biloodba hal mar buu diiday waraaqad kastaa loo qoraa xildhibaanadu si kasta u codsadeen totir kama soo jawaabay wasaaraddii aanu line ministerka ahayna arrimaha guduhuna ee aanu wax ka qaban lahaydna dee malaha sidan raalli ka tahay sababta garan maayo yaa sidan ay raalli ka tahay dayacaa ka muuqda degmada Buurame reer Buurame reer Buurame maaha dad hunguri ay ku kala tageen dowladaha laakiin adeeg wacan iyo dowladnimo marka ay waayaan way kala tageen way kala tageen adeeg xumada iyo dayaca Buurame ka muuqday anigu waan ka digayaa waan ka digayaa maantana qurbo joogs waxay dabka u sii sidaysaa waa dayaca muuqda dayaca Buurame arkay baad leedahay ay abuur ma arkay ka faa'iideysanayaan oo ka dhigayaan sidii waxay Soomaaliland ku urjoobto oo imika tusaale ahaan ninka inuu mooga degmada sidoo ugu shaqeynaya habeenay raar wadarkiisa innamadii aanu soo dooranay ee bulshadu ay u hanweynayd ee aqoon lagu tuumeeyay ee lahaa goli hore idin bedelayaan markay sidaa ay sidaa u liiteen ay sidaa u liiteen idin kama garabaysho waxa dhexdeeda ku maqan yahay qurbo joogti waxay leeyihiin ma taqanay bal hargeysa sida loo dhisay Buurame sida loo dayay marka anigu madaxweynaha iyo dowladda waxaan leeyahay dayaca Buurame ka muuqday waa boog inagu taala reer Buuramena waxay maanta ay gaareen in yacni faylashii caadiga dadku ay ku dhisanayeen dhulkooga in lix bilood ay ka maqnaadaan weligeed ma dhicin lix bilood oo la leeyihiin meerkii baan joogin ku xigeenkii baan joogin talaayo dowladda dhan dowladda hoose ninkaa xogayo kaliya ka shaqeeya oo aada aroriyo dharaarba aada ugu tegeysaa laakiin kuwii la doortay ee codku ma taqaanay dadka boqolaalku qafi ay kuyuhu u galeeday meel alle meelay joogeen ya
حاله مساكين تلقي سو أغنية كرة حسنة يا دت كأي ذي ما يروح واحد هذا واحد دقيه هرجي سو بور ما مد كنا بقى هذا ما لقى بثار أنت والله هرت بيشو دقيه هاي إن ما طلعنا أي وحي برايفسي إن سيجل كلو لكن أنا هو حي مهمة مي ما ده حفزك مي ما ده ما شقيه ومي ماي ما ده حفزك ماي مي ما تو كهيجنة مي ما تو هذا ما أنت على بعثنا كواك كل الله وأنا كانوا أنقار كي أرجيسة نين كدليل يقول يوري وار متقن أي مليرو متقن أي دول إيبسدي ما كنا صح دول كي أن إيبسدي أي لح بلوط فيل كي الله يقول مركز يوكل فيتي إن أن شرع دران كبلاو هذانا مركز طبعا كبقين متقن أي لحرو تذكر هربورة ما فيرسي أي حق ولا هايل يضون فيل كاسوح إلا ذي جهن أي لاين يا لمن كاسي وي مادن سيستم لا وما يسوين ان شق ما يمبروف كرين وحا وي شيف او شق اني متقنا وحي راي خوله ومد واه انتي حكومدان مدحين بيح جوجتي اوضل يدغمد بورما وحا وخر مرينا مشاريع لا قفلي والله هرتا ان انو مدحوينه يو حكومدا حاب يلاته بدليل وحا هرتا anigu mashruuc ugu weynay maanta madaxweynaha ay suura galay waxa weey wadada ee bridge ka amudid madaxweynaha madaxweynaha lacag isku bishay waxa kala oo een maanta madaxweynaha mashruuc aan biyo waa isayna madaxweynaha ee mashruuc uu ka soo muddo dheer soo socday haddana waa mashruuc hir galay wax qabadiyo fara badan ee inta la joogay dawladda dhexe wixii madaxweynaha reer awdal ay ka soo xudhuuteen iyagaana aad u xudhuudan ba waliba يعني أدوح الحدود والحق وين رد سنة لكن حكومته وحيهر مرنا كالم تيدي ويقاضط وح لكن مكان إما كان مجاله هرجيس جودي هيجا الدولة اللي هو حكي قبضه كوري مجاله هرجيس جودي هيجا وح قبضه الدولة توصي مجاله بورا من جودي هيجا الدولة توصى قبضه لا عقلنا ويه هي ستة حكومته نكبر كسيسة كستم كل عقبة كسوكشة هذه أي كارتة دي فرصة مدة اللي من لهينا متقن أي مدحون مصبيح العبتو هاي سكتاي يا إن متقن أي مدحون أمريكا العبتو هاي سوق قدن لي أو هلك فرديا وين من لي لكن ده لما بحربا إن إنتاني إنتاني متقن الله عنا ما كنا صح وح لكن الله عنا يارو حن متقن نما كا نما كاسي أنو دارني هلك الله أمضي وح يمر والبي اللي يسيه إن إلى هاي ويهيك qulubtoodana arkaya waxay cunayaan arkeen oo xisaabin doona waxaanu aan leeyahay abween baa wuxuu yiri cuquubo halkii lagu galay caw ku hurdaa arruurtay kalaysa aan baasni ki dhama war muhan leh raginaas war xoolaha yara ummada aan laga soo ururiyay ee aad ma taqanay xafiisaydan ugu yimaneen ee aydan habeen u dhafreen ee aydan maalin u soo jeedeen ee aydan safar u galeen ee aydan ma taqanay board iyo aydan tacab aydan u galeen ee asrabtan dadka laga soo ururiyay waan garaneyna war arruurtiina iyo qoysaskiina xaraan uga baqa aakhiradiina xaraan uga baqa ummadani waxay geydaa inaad u shaqeysaan inaad u shaqeysaan haddaydan u shaqeyn karaynin oo karti darro iyo aqoon laana idinka tahayna iska dhiiba iska dhiiba oo idinka caqaban maanta iyaga caqaban maanta wallahi iyaga caqaban oo maanta niman dhalinyara oo bulshadoodii magac xumo kaga tagay baritoole ay noqon doonaan تاريخ نلشود انت كاردن وكو سنتان دون تاكو عنين حولا ومدين إلهي نووكي وي قبل قبل دي طبا شوين بدن باس سومال لان قد هانا دينو اغنو كتاكن ارين تدور شوين كو مدب بدن بخلاف كيدو تاكنا سبب تاين ايجب هذا سما اسمان عيدان كي او كلا او لغسو سارة قوغو شعاد ديو فريسي مدو ديو چاب كرد عايو داد بدن الانتهان محابيس بدن لقب تاي اما كو اوغيمي arimaan dhacay intan xukuumadani jirtay balka waran xildhibaane walaal horta arintaasi su'aalaha qolbada taabato dhani waxa runtii aniga ay aad iyo aad igu celinayaan calaam su'aal su'aal weyn oo Soomaaliland oo taala oo maanta ka wada weyn waxa tabashay waxa soo dhanka hadalay waxa weey dawlad bin sheegad maalintii 1991 ya dadkii hawsha goonisuteega Soomaaliland ku talinayay u jeedo aad iyo aad u matqanayay saliim ah oo ayale
ayay ka talinayeen oo kow inteena wada nool nabadeenii ka taliyeen soo ku wada noolanahay inteena in nidaam sameysano laakiin nidaam dowladnimo dowladnimo waxa uba u awalaal rule of law inuu xeer ku sareeyo sharci ku sareeyo sharciga in aan loo kala sukeynin in aan loo inuu qof walba sharci ku sareeyo Soomaaliland hadii noqon halka aan ku fail garowday wax weey inuu sharci wixii aan qorana inuu sareeyo oo tee matqan intii mas'uulka ahayd sharciga ilaalin lahayd ayaa waal sharcigii matqanay laaqayso maxay haaji ibraahim ciyaal ba hadal aan marka xasuusto inta matqanay dadkii odayaashii keen tii markii lagu wareeriyay intuu soo fariistay media uu yiri war waxan yaran hayo madabkan lagu ridaa mise qaran ku dhisa waxa maanta Soomaaliland aynu su'aashin isweydiinay wax weey war qaran kan yar madabkan saarnay bir ma wado cunaa mise ayaynu ka talna waxa inagu soo batay imika inta dambe in dowladnimadii dad aan garanayno ehel u hayn in xafiisadii loo magacaabo institution walba qof la leeyahay waa reer hebel oo magac reerad ku taagan oo karti iyo aqoon iyo wax soo kordhin aan isin jirin in meesha la geeyo aan kaaga daran la xisaabtamayn waxaan u qaribayaan ciidii cid aan la xisaabtamayn aan isweydiin imika dowladdu mataqanay musabixinta uu joogay corruptionka musumaasuqa mataqanay dowladda ay wax badan buu aad uga qabtay laakiin dowladdu hoos u wasil dowladdu hoos u wasil ilaa ilaa xisaabtan isay ma jirto dowladda dhanka kalena hay'adihii muhiimkii la leeyahay uun mataqanay waa reer hebelo reer hebelo uun mataqanay mid kolba mid mataqanay cid wadato la geeyay waa markaa dowlad waxaan u baahanahay Soomaaliland Soomaaliland waxaan maanta dhacay wake up call buu ahaa baraar buu ahaa wuxuu ahaa sidana wuxuu wadnaay inaynan sii soconaynin inaynan sustainable ahayn ma garanaysaa marka maanta waxaan u baahanahay ilaahay dad garasho u siiyaan hoo wax weeye dumarka madxana suuqa jooga iyo dadkaasi yani marka microphone la xiro talooyad yabaysa yaqal ugu jira wax weynu garanaynaa isyeeliyeel waayeen waayay Soomaali taraaday oo way inagu isyeeliyeel isyeeliyeel bayna lay isyeeliyeelkaasina waxa weeye inaynu dowladnimadii inagoo garanayna aan rabno inaan ku ciyaaro dowladnimaduna dowladnimaduna wax kastay ka weyn tahay wax kasta oo dana shakhsiyeed iyo dana gaar iyo dana reereed iyadaa ka weyn waa waxa ummad isku haysa marka waa waxa aan leeyahay xabitaasi Soomaaliland waxaan u baahanahay inaynu isweydiino war dowladnimadan aan sheeganayna inagoo weliba yani goonu isu taagno dowlad idil oo matqan adduunka laga ictiraafsan lahay la kama midnihin oo dagaal badan lagu socdo haddaan haddana tubteedii la iman weyno dee wax weyn waa salaagina waa salaagina maqsuun tahay marka walaal wax weyn Soomaaliland waxaan leeyahay war weyn awoodnay halkan maanta aanu Soomaaliland u socdo saami qayb si wax walba waxay ka horreeyaan war dowladnimadii baa inaga baabaysa dowladnimada culture kan xun maanta ma taqaanay caadiga noqday in qof aan tayo lahayn oo ma taqaan maxaan cunaa una inama idiyo ma taqaanay dawladdu ku xoolaystay ay meel kasta buuxaan walaal nama wadayaan ay bulshadeenina maanta idiicay deegaanada dhanba maanta xilliga abaarta biyo la'aan lagu dhimanaya biyo la'aan hadda war biyo la'aani biyo la'aani miyena hayntii aynu war kale bixileen walaal markaa waxa aan ku leeyahay anigoo ku dheeraaday dowladnimadiina kusoo noqon baanay hadaynu rabno inay Soomaaliland in sida ay noloshu socoto laakiin wallahi waa billahi waana dee rag iyo qabiilsan ay uga aqoon badan way ka hadleeyeen sidana wax u wadnaay wax sii soconayo meel gaariga maaha aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaan Dr. Ridwaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Buurama oo wareysi gaar ah studio TV-ga CBA nagu siinayay abraam shaqeed la socodsiinaya anigu Cali Fahda iyo kamaradii Sayid iyo farsamadii injineer Cabdirasaaq intan ku kulmayna barnaamij kale nabadgelyo